وارجعلي سوغاري قالوغوي شيغي فالذي انوم قما سنين قعالكوي كيني جيسيغا هل قميا واركو سوغيران قريي قعالدو يديدي وارجعي قلبت سوزارتي قبني موديريركي واركو دوني دقارسيي gunagado wargeenay xurtahay laygu garanziyay gangi bulaaliyo halgay gocay gunaxaysay gu iyo dayrba gurigay dariiqadu ka guxaysay gaaraha gurguurdiyo madfaca gurada loo saaro iyagoon gadaal waxuu la hadhin gaasas baa yimide hayeeshe waxaa lagu gambiyey galabsigoodii birqod bay ku wada gaagdireen goosankii hadhaye gufdilaydii xabashaad wixii shalayto loo geystay gam dariiran mooye inaan gooni waxu fiigin geetaajihii laga qabtaa garan jabkoodii afardaa sidii roob gudguday gawma kaga siiyey ma gurguriyay sheekada anoon kala gantoobaynin gadiraga wow dhigi jiraye goyma laga naadjay gaar ahaan sidee bacada uu mawgu gogol xaadhay guusha galana aan ku sawiro saad ku garataane gumaysigii isbiirsaday waqood garab ku taaglaynta iyo gaaladii kibirsanayd goolkii lagu lagye amxaar goondar laga keenayo gibil madoobaaday gigtii la qambalaastiyo hubkii lagu garaacayay gubtayay girmiyo sow ayale giidu kama yeedhin gantaalkii ku dhacay sow ilmadu mayna goobolaynin gobannimiyo guul sow shacbigu kuma goobaynayo anna labada garaab sow farxadii ima wada gaadhin afardaa sidii roob gudguday gawma kaga siiyey ma gurguriyay sheekada anoon kala gantoobaynin gadiraga wow dhigi jiraye goyma laga naadjay gaar ahaan sidii bacadow mawgu gogol xaadhay guusha kalena aan ku sawiro saad ku garataane war margaan garashadayd iyo caqliga meel isugu geeyey farxad baa garboobkayga iyo gaadhay laabtabae gu'ibayga weynaday iyo garamadaydiye waxaan uga goleeyay murtida waydin garansiine cadhadii garadowday iyo ciilkii nagu gaxday kol hadday ka soo gudanayaan geesiyada dhaartay haddaan gabayo soo saarayaa gaxday waayadane gamuumkiyo gantaalkii haddaan dunida gaadhsiine anuun hadalka ku gaaf maraynkana gaboonaynin gorgorkiyo galeedhkii la qabay gaday dhulkani gangistaradii waa la jaray ganaaca weynaye gumaysyadii lagu figee meel gasiiradahe nin waliba wuxuu galabsadaa loo gorgoriyaye nafsigay gurteen xabashidii lagu gadaal xooriye gacantu fidaaigu la rabay gaadhay cadowgiye allaylehe gadii aan la rabay wow allaylehe gadii aan la rabay wow gagaabiyeene
هدي قرشدو ديو حلكي قدان كرهياني واجب كودي ما انتي قوتين لوقي ما مضي وحبا هذا الكيو إلى قدبين وحانكو سوق بشي قموري أجدد وحان إذن قروق زيي قموري أجدد وحان إذن قروق زيي قموري أجدد وحان إذن قروق زيي كل هدي قدودين رقي علن كقوبايي قبان لماذي وي سودو داي قدول كمانتقي ورقوران فوقين بي حرني موجود كسورياني من قستيو قراد كاقو قابان يا هيادي قدر فوشايا ايو ميد قاباني كو قد يابا قعان تواد كمقانتين ديو في ذل قاستراي اما قرو اما هقران هواس ولا قلياي اما قرو اما هقران هواس ولا قلياي